بسم الله الرحمن الرحيم ودو هيواني سلامي بهدينا شبيله وحن لا هاي عيد ونافسن كل عام وانت بالغير بلك سي جوغان عيد مدى حوق الدلك الصوماليات الف لي دبلي سراكيل سراكيل حيين ضمان عيد مدى حوق الدلك الصومالي اما عيد مدى غلب كسيدورنا وحن وحن بليين يا عيد ونافسن عيد مبروك كل عام وانت بالغير way hay ciidamada jooga furinta hore ee dagaalka oo xilligan la ciidayo iyagu marka shacabkii difaacaya bal iyaga ka waran ciidamadaas waa ciidamada lagu seexdo ciidamada lagu hordo waxaan leeyahay ciid wanaagsan mid kalena waxaan leeyahay ilaahay hayna xafido guusha aad wadaan iyo qaranimada aad dowladda iyo ciidanka xoogga dalka u haysaan waxaan leeyahay allah in ku ammaanaysto geesiyaashii xoogga dalka oo furunta laynka joogaa tihiin ma aragtay guul iyo gobonimo inii rajaynaya ayakana intaas baan leeyahay iyo in ay sii wadaan oo ay sii labalaabaan cadowga ay la dagaalamayaan oo ma aragtay hoyasho iyo hoyaad u diiday shacabka soomaaliyeed guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka oo intii ciid aan la gaarin iyo ka horba iyagana ka waran guulahaas waa guulo fiican baa la gaaray laakiin hadda waxaan ku jirnaa hambalyadii ciidda guulo fiican in la gaaray warbaahintuna waa ogtahay caalamkan waa ogyihiin ma aragtay guulo fiican baa la gaaray ma garatay waan gartay dhowaan waxaa la magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada lugta iyaga bal ka waran magacaabistooda maasha allah waa niman aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican khibrad leh militariga maaragtay raggii hore ahaa oo maaragtay raggii hore oo maaragtay waddankan horena usoo daafacay horena usoo xukumay marka waxaan leeyahay iyakana ilaahay xilkaas laynii dhibay anigu galab galo niman maaragtay aqoon xuma haysa maahan waa niman maaragtay taliyaal aad iyo aad khibrad u leh ciidamada xoogga dalka ayaa ayagur waxaan leeyahay ciid wanaagsan xilkaas laynii dhibtana ilaahay aynu ku anfaco xilligan oo ciid lagu jiro dabcan shacabka soomaaliyeed ee ciidayaan ciidankii xoogga dalka sida adigu sheegtayba waxay joogaan furinta hore ee dagaalka dabcan ha ciidanku meesha ay joogaan ayagoo dhufaysna ku jira daafacna ku jira dabcan waa ciidayaan waa tukanayaan udxaday iska bixinayaan waa maaragtay waxaasoo dhanna waxaa gadaalka riixaya taliyayaasha iyo waayo ayagu taliyayaal baa la socda waa ciidan ciida maxay u ciidayaan dad muslima waay sooma waa ciidayaan waa tukanayaan waddankana way daafacayaan waayahay marka laga hadlayo difaaca dalka waa wada ognahay ciidamada guulaha ay soo hoyeen shacabka soomaaliyeed iyaga laftirkooda maxaa ugu baaqaysaa inay ciidamada garab istaagaan arrimahaas shacabka soomaaliya mar hore ay ciidamada garab istaageen haddana waa garab taagan yihiin waxaan leeyahay beled iyo baadiyaba iyo ma aragtay meel kastoo shacabka soomaaliya jooga in ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga sida ay ula shaqeeyeen waad ogtahay in ma aragtay shacabkii ay qaateen qoryahooda oo macawisley iyo ciidanka xoogga iska garab dagaalamayaan shacabku aad iyo aad bay mataqaanaa ammaan u mudan yihiin wayna garab taagan yihiin shacabkooda kulligoodna waxaan leeyahay mataqaanaa ciid wanaagsan ciiddan ciiddeedana waxaan ilaahay ka rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo ma aragtay intaas baan leeyahay wallaahi rajadu waa fiican tahay haddaba mataqaanaa meelo yaray waddanka uga jiraan ilaa golgudud iyo shabeellada dhexe waa laisu furay hiiraan iyo ma aragtay mudug waa laisu furay ma aragtay meel kasta meelo yaray uga sugan yihiin meelaha dambe ciidda dambena waxaa waaye bashbash iyo barwaaqo waaye ma garatay shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
saddex boqol oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.